السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. آد يا آد بي فرح يا نو فرح قليسا وشرف نو تهاي أنا جاي وفتي السعودة إلى نسوق عدنه إذا ماذا شيء دهوره أو قيم كم ده أنا لا كرنه وحنوزي سندا هم باليو يجعل تويو يقدرين شعبي الصومالي هذا يحيو ما لا شوكتان بهداتين عيد مضى قرنك أكل الدوان أو جهر يع إذا كقرنك أو سقو حد كصاحرة هذا البدن قال ما ينه سلام يا إنا نسأرجنه أو سورة سنة ما يحدين عيان أونه ما قال هذا كمان أنا هكان كل قائل أنا ذي قبنا أو جد يقدرين تقومد ذي هاي سعيد مضى وهي واحد يجيهين وحاو ترتان يا وحا قشان يا ظروف تاوش غيسان انت اكد ما انت سومالي لان يا رجل هرقا شوكب بدن كودا واي ارقا واي ارقا وافرتكي سنة قدن بي عيدا نوسو هاي ووحي كان عيي قيسك اوغا سومالي لان ما انت عيد والبا او شارة لين عو والبا هداي باريتاي هداي قلباتاي هداي وقويتاي هداي كونفورتاي سومالا هذا نحن والبقى عنا بذات يا ولاتين من أتاينا نكي نقول دي ذا ولي هو كل برينا حر ورشة ذا كسكنار أنا قاعد تقال يهرب شو يهول صار ما يصنع رق نبضه حان هين كم هين نقبل عود بالله يسوع نكي لو تهاج وعينا دوا يسرون هاي بركيون كرة بدل هذي علينا بوتلاند درس بينه هل قضب بين سكوا هين كريه oo aad wax leey karo war afrika waxaad ka afrika ku dhisan tahay isticmaalka tagay xadka ingiriiska iyo ki talaalo ka noo dhaxay afrika oo dhanba loo qabna waa sharci international hadii wax la kala qoosadana si wanaagsan oo afaal loo dhameyn kara waa inagu nacsano inaan colaad galna dadkeena deegaanka isku midka ah oo dadku xira colaadada jooga waa khald mar hadii la garanayo waxa la isku hayo iyo garteedu halkay tagayso iyo waxa adduunka dhan ka jira loo hayo inaanu cunfi iyo dagaal isu keennaa waxa ila tahay waa nacasnimo inagu mowqifkaasaynu taaganna labadeennaba dhibaatooyin waaweyn oo inaanu ka wada shaqayno oo ina haystaa jira waxaynu ka sibannahay cimilada isbeddeshay abaaraha waa ka sibannahay dhibaatada dadkeennu qabana waynu ka sibannahay cadow kale oon labadeenna midna ogolayn oo inay dowladba carri ka dhisata aan ogolayn oo wax walba biinayaana waa jiraa oo sibana marka afraytan u dirna waxa weeye war anagu cidna duulaan kuma dhihin waxaanu isu dilaana oon ku idig soo duulaana anagu ma garayno uma soconno laakiin xadkii isticmaalka qaybi afrika oo dhan ay ka mid tahay ayuu baan loo lahayn oo joogay noo walaala aan wada shaqeyno farintaasaan u diraya waladeena aayeen Puntland kuwa ka sheegay su'aal oo dhan intaasaan u diraya laakiin waxa dhibaato ka dhacday mar walba ninka xamar kursiga maalinta fadhiistaa ilaa uu dab ku ooga soomaalilaad oo colaad ka abuuro saligi maayo kuwii horaanu ogeyn xasan sheekhna shalay wixii uu ku hadlay waa wada baqasheen shalay xasan sheekh maba jiraana hadday doonaya waxoogay ku ceshcesha wana saxiix buu ka sugaya hadal o dhan waxaan filayaa taa inaanay Puntland la qabin dadkeedu dhuusan reebna la qabin iyo maxay ahayd agaal mudug kismaayana aanay la qabin dadka jooga wixii macquuli waayo dad waxaa isku yahay mabanihinba taana halkaa u dhaafi maayo ninkaa hadalkiisa nin meel ka dhacay oo fidmo abuuru manu qabaaya waxaan leeyahay wartaasi socon maysa wax kale keen intaasina waa iga war guud dalku waa nabad idinkaana nabadda karay iyo ciidamada kale ummaddu way ku mahadnaqaysaa dhibtaa qabtaan ayay dadku dhaafsanaya haddii daara dhaadheer quruxoon la dhisay haddii shirkadaha bilyaneer la sameeyey haddii jaamacada la abuuray ogaada dadka deyrka u ah ee dhibtaas oo dhan xooggooda iyo cimrigooda iyo caafimaadkooda lagu jooga waa idinka annagoo idin ogsoonahay aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa salaantaa guud baanu ka nimid xagga nabad baanu idinka signaa inta kale inaga gaadhsiiya waana mahadsantihiin wasalaamu calaykum waraxmatullahi.